Ra’iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay weheliyaan wasiirada dekedaha maaliyadda, amniga, warfaafinta iyo howlwadeenada ka tirsan xafiiskiisa ayaa maanta tagay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa socdaalka wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku tagay marsada Muqdisho ku sheegtay u kurgelidda shaqada ka socota dekedda. Ra’iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa warbixin ka dhageystay maamulka dekedda Muqdisho, waxa uuna ka dhageystay howlaha shaqo ee marsada oo ka mid ah ilaha muhiimka ah ee dhaqaalaha ka soo gala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo jeediyay in la dardar geliyo howlaha shaqo ee dekedda Muqdisho, qaadista canshuurta, hubinta tayada badeecadaha dalka soo gala, iyo ka wada shaqeynta horumarinta kobaca dhaqaalaha dalka. Bile Mire Maxamed, Home Cable TV, magaalada Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.